waxaa maanta magaalada buuhoodle markii u horreysay lagu qabtay tartanka orodka ee buuhoodle waxaa qabtay ururka qaryadaada qurux waxaa ka soo qayb galay 40 dhallinyaro waxaana laga soo orday waqooyiga magaalada buuhoodle u jirta 7 kiilomitir ugu dambeyntii iyagoo oo yimid bartamaha magaalada buuhoodle tartanka orodka ee buuhoodle ay 3 kaalmada hore waxaa galay maxamed diiriyo cabdicasiis teeq cabdiweli axmed ugu horreyn waxaa halkaa ka hadlay gudoomiye ururka qaryadaada qurux maxamed cabdillaahi caafi sidoo kale hadalka waxaa isaga dambeeyey waxgaradka iyo aqoonyahanka magaalada buuhoodle iyagoo halkaa u hambalyeyey dhammaan dhalinyarada ka qayb qaatay tartanka orodka ee buuhoodle 20kii bishii shanaad 2022 waxaan joognaa magaalada buuhoodle ee xarunta gobolka cayn waxaa maanta aan qabannay tartankii orodka ee buuhoodle 2022 oo ay qabanayeen ururka qaryada quruxso oo ah urur ka shaqeeya horumarinta magaalada buuhoodle iyo deegaanada runtii ku dhowdhoweeyey dhallinyarada deegaanka runtii waxaa la yidhaahdo da'doodu ay tahay 25 ilaa 35 tirada dhallinyarada tartankan ka qayb galaysay waxay ahaayeen 40 dhallinyaro ah oo runtii muddo 20 cashe ah toobar iyo wacyigelinba la siinayey maantana ay dhacday in uu tartankii noo qabsoomo waxaan u hambalyeynayaa guud ahaan dhallinyaradii ka soo qayb gashay orodka oo runtii qaadan doona bilado in ay yihiin orodyahanno si gaara waxaan ugu mahadcelinayaa dhallinyaradii kaalmaha 1aad 2aad iyo 3aad ee galay in buuhoodle ay nabadgelyo tahay horumar uu ka jiro runtii lagu qaban karo tartankan iyo tartamo kale sidoo kale in aan helno cabdibilayaal bedeli kara waxaa la yidhaahdo cabdibilayaashii hore ee runtii jiray ee orodyahanada ahaa intaasina maanta ay way muuqataa oo waa naga halkan ku soo saarnay ama ay ka muuqdaan dhallinyaro orodyahana ah ama orodku waa nooc ka mid a noocyada sportiga sportiga iyo faa'iidooyinku leeyihiina waa dareemi karaynaa waxaa kow ka osaka aynu aragnaa dhallinyaro badan oo halaabuur iyo hibe lahaa hibeenkoodii in laga soo saaray waxaan rajaynayaa ururka qaryada qurxiso inay soo saaraan arday ama tartamayaal iskoor xira qaryada quruxso oo soo qabanqaabiyey barnaamijkan aad muhiim u ah saaka gobolka waxaa ku soo kordhay waxqabad aad u weyn aad baan ugu mahadcelinayaa ilaahi subxaanahu watacaala marka labaad waxaan u mahadcelinayaa ururka qaryadaada quruxso bahda saxaafadda gobolka cayn hadday kaamaramaan tahay iyo hadday wariyaal tahayba cid kasta oo ka qayb qaadatay ama dalkaa joogta ama dibaddana u mahadcelinayaa dhallinyarada falowba intii aad muqaadiraad ku mashquuli lahayd isku day inaad xirfadaada soo bandhigtid dhallinyarada mar labaad waxaan leeyahay hambalyo buuhoodle waxaan leeyahay waxay cagta saartay muddooyinkii ugu dambeeyeyba waddadii horumarka oo dhallinyaradu hormuud u tahay tartanka maanta inooga qabsoomay magaalada buuhoodle tartanka orodka dhallinyarada dadaashay iyo ururka qaryadaada quruxso oo soo qabanqaabiyey labadaba waa mahadinaynaa waa baarigaynaa insha allahu tacaala tartanka orodka waay soo qabanqaabisay qaryadaada quruxso oo runtii ah niman dhallinyaro ah iyo hablaba deegaanka iyo dadkaba wax weyn u taray tartankii orodka dheer ee maradoonka buuhoodle runtii si fiican oo qurux badan buu u qabsoomay dhallinyaro dadaashay oo aramitaysay oo u tababaran waxa loo yaqaano orodkaas baa ka qayb gashay kaalmihii loogu talagalay si fiican baa loo kala galay dhallinyaradii iyo waxa loo yaqaano ururkii soo agaasimayna aad bay u mahadsan yihiin waan bogaadinayaa runtii ururka soo qabanqaabiyey tartanka qaryadaada qurxiso hadda ka horna deegaanka u qabtay waxyaalo badan oo muhiima uu ka mid ahaa tartankii maaragtay gabayada oo runtii sumcad weyn iyo qiimo weyn u yeelay deegaankan noqdaan in lagu xejiyo kuwii waxbarashadii iyo waxyaalihii kale ee gabayadii iyo dhammaan wixii kaloo deegaanka faa'iido u lehba in lagu xejiyo ugu dambeyntii waxaa halkaa ka hadlay 3 guuleystay iyo qaar ka mid a dhallinyaradii tartamaysay iyagoo halkan u hambaliyey dhammaan dhallinyarada ka qaaqaatay tartanka orodka ee magaalada buuhoodle maxamed diiriyo sheekh cabdi aad iyo aad baan ugu faraxsanahay kaalinta aan galay ee koowaad waxaan kaloo hambalyeynayaa dhammaan shacabka ka soo qayb galay tartanka waxaan kaloo u hambalyeynayaa ururka soo qabanqaabiyey ee qaryadaada qurxiso kuu horreeyay gudoomiyuhu iyo gudoomiye ku-xigeenkaba iyo dhammaan ruuxii kasta ee gacan ka geystay u mahadsan yihiin dhallinyarada gobolkaas xilqaantay ee qaryadaada qurxiso
halkan maanta noogu soo qabatay tartankii buuhooda maaradona oo in badan la wada xiiseynayo la wada sugayay dadweynuhuna si aaba ay u sugayeen. Maanta kaalinta afraad baan galay, laakiin taasi kamay dhignayn in aanu rajo dhignay ama aanu rajo beelnay. Waxay ahayd keliya hadafkaygii ama himiladayadii inaanu gaadhnay ba annaga nagala mid tahay, sababtoo waan isku daynay guusha aan doonin inaan gaadhno. Najee Maxamuud Salaad, Telefishka Caalamiga CBA, magaalada Buuhood.